ثم الصلاة والسلام على رسول الله أما بعد أنا علي يوسف موسى ما أنت هالك وحنا كوكا برينا شركة رايد شركة يجا شرايد وحد دهرين يهي أو دبس صعدا حلبانو كسر بحي بيا شهرتي أو كسر بحي حس بيك كل مية كواسي أو عدر كشيء جاي إن أي قدوميها برلمانكا isku raacsan yihiin inuu noqdo Yasiin Maxamed Xir Faratoon ninna uu ka maqayay horta ninka ka maqani ma aha nin waxa weeyaan ku maqan baarlamaanime waa nin gudoomiyaha baarlamaanka soo socda waa Cabdi Rasaq Khaliifa Axmed Soomaalidu waxa tiraada meesha ninka ga dhawaatay in baad kaga fogaataa waxa weeyaan odayaasha u soo baxay xilibanada ah beesha harti haday kula magaca harti ku hadlayaan oo harti ay wax weeyaan u hadlayaan laba nino isu adeera oo isku xafada inay wax weeyaan magaca harti guud ahaan dhakada ka saaran horta ma ahayn harti saami ba ka maqan Soomaaliland saami ba kaga maqan saamiga kaga maqanna wuxuu yahay haday ay xilibana yihiin golo wakiilo iyo haday wasiir yihiin oo dawladda dhex tahayba way ka maqan yihiin horta waxay ahayd awalan wixii harti tabanayo iyo wixii doorashada harti ka tabanayay inay ka hadlaan waayo iyagaaba xisbi xaakimkii waddanka ka soo baxay waad ogtihiino xildhibaanadii golaha wakiilada beesha Warsangeli oo ka mid ah Soomaaliland waxba kuma leh waxaanay yiraahdeen harti baanu nahay dee harti shan inoo dhulbahantaayo xisbi ka soo wada baxay ma aha harti waa dad ballaaran bari ilaa galbeedna jooga beesha Warsangeli wixii ay tabanaysay ee xubnahoodii golaha wakiilada ka midka ahaa lagu waayey inay horta marka hore raadiyaan bay ahayd talabaadna inay u soo noqdaan dhulbahanti golihii wakiilada ee jamhuuriyadda Soomaaliland doorashadood imika dhacday dee shan nin baa u soo baxay macal cirgaabo shan nin baa u soo baxay iyo ninta ku dheer ka soo baxay waa lix lixdaasi waxaanu ku fikirinay ama noo cuntamayay ma ahayn waxaad ogtihiin gobolka Sool gaar ahaan degmada Laascaanood xildhibaanadii ka soo baxay iyadoo aan doorashadu dhicin Cabdi Rasaq Khaliifa Axmed wuxuu ahaa ninka sheegay hankiisa inuu yahay inuu rabo inuu noqdo gudoomiyaha baarlamaanka soo socda waxa weeyaan Cabdi Rasaq Khaliifa waxa ka daba yimi wasiirkii hore arrimaha dibadda wuu is casilay xubin golaha baarlamaanka ku soo baxay sidaa darteed haddii beesha harti ay goboladeeda iyo deegaankeeda ka hadashay oo ay u hadashay Cabdi Rasaq Khaliifa inuu noqdo gudoomiyaha baarlamaanka dee waxaanu leenahay hambalyo laakiin beesha harti magaceeda iyo muuqeedaba waxay diyaar u tahay horta marka hore inay Soomaaliland wixii ay xaq ugu lahayd ay ka hesho haddii baarlamaan tahay haddii wasiir tahay haddii agaasimayaal tahay Soomaalidu waxa ku mahmahdaa haddii dhagax lagu soo tuuro ma dhagaxi baad qabsanaysaa mise qofkii kugu soo tuuray waxaanu leenahay annagu haddaanu nahay harti gudoomiyaha baarlamaanka waxa tiraan waanu disiina dee haddaadna siiseen waanu idinka gudoomineeye taladayada annaga noo daaya oo qofkaanu rabno annagu annagaa soo dooranayna oo idiin keenayna qofka idinku wadaan ha noo keenina Cabdi Rasaq Khaliifna dadka deegaanka Laascaanood ka soo baxay iyo dadka joogaba cod dheer iyo cod gaaban bay ku taageersay inuu noqdo gudoomiyaha baarlamaanka waa nin ku soo baxay cod shacab waa nin ku yimi rabitaan shacab waa nin diyaar u ah inuu shacabkiisa iyo dalkiisa u shaqeeyo waxaan leeyahay anigoo hadalka soo koobaya annaga Cabdi Rasaq Khaliifa Axmed waa gudoomiyaha baarlamaanka soo socda diyaarna waanu u nahay codkaygana waanu siinay waxaanu leenahay talada annaga ha naloo daayo dadka talada ku dhex milmaya marba waxa weeye qof taageerayana arrintaasi arrin wanaagsan ma aha haddii harti laga hadlayana harti wax badan baa ka maqan oo Soomaaliland kaga maqane ilmaade riyaalow haddaad xisbi xaakimkii ka soo baxdeen talada hayay harti haddaad ku hadlaysaan afkiisa waxa ka maqan harti keena oo banaanka u soo dhiga taasaanu annagu diyaar u nahay markaasaanu waxaad noqonaysaan xubno
iyo wax weeyaan xilibaano hartiyeed laakiin imika xisbiga kulmiyadu shaqeynaysa kulmiyeysa ka shaqeeyay hartii inaannu kamid noqon Soomaaliland xubnaha u badan aanu ku yelan baarlamaanka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waxaan maanta halkan kaga hadlaynaa oo aan ku taageereynaa siriya caadba balaaya wax qarsatan waxba qarsan mayna siriya caadba waxaan ku taageereynaa horta markii hore Cabdirsaaq Khaliifa Axmed waxa weeyaan horu nabadan nin ay hadlayay ee meesha ugu tikoo inaan ugu nimanka kala garan maayo nin waa Yaasin Maxamuud Xiir Faratoon ninna waa Casoowe horta Casoowe garaadnimadii iyo dhulbaantanimadii iyo hartinimadii laba intaba uu ku ciyaara intuu saddex oday meel soo taagay buu yidhi beelweynta harti haddaanu nahay beelweynta harti haddaad tahay xisbiga kulmiya markuu harti sidaa u kala fadhayay kii ugu dambeeyey uma ku reebayay ceeri gaabe cawka ku reebayay baad horta hartinimo ku hadli lahay adigana militarigu ku codeynaya ciidanka militarigu anagu nin militari soo doortay oo ciidanka militarigu codka uga riday laascaanood taageeri mayna ka shacabku soo doortay baanu taageerina marka hore iyagoo ay noo siman yihiin oo adeerisu yihiin haddaad hartinimo wax ku doonaysaanna kuraasidiina islaamuhu ku soo farfadhiisteen ee la boobay ee kulmiya boobay baad horta ku hadli lahaydeen soddonkii sanooda Soomaaliland jirtayba labadiinnan waa ka dhex muuqateen waxaadna tarteenna garan mayno xigaalow waxaadna tarteenna garan mayno waxaan idiin sheegayaa haddaad hartinimo wax ku doonaysaan waad ogtiin harti halka calooshiisi taallo waad ogtiin xisbiga kulmiya halkuu dhigay waad ogtiin guddoomiye ku-xigeenka afraad guddoomiye ku-xigeenka afraad baa harti ku leeyahay kulmiya waddanana guddoomiye ku-xigeenka labaad baynuna war ilmaada rayaalo cadceeda sacab laguma qarin karee Cabdirsaaq Khaliif xisbiyada mucaaradkaba soo doortay shacabka laascaanood baa soo doortay dee Faratoni Casoowena militariga soo doortay labadaa keenaynu taageernaa labadaa keenu taageerayno dee Ilaahayna waa arkaa inana waa aragnaa cadceedna wax sacab lagu qariyo ma waxaan leeyahay xisbiga kulmiya ha ka waantoobo kumilanka xaafadaha dhexdooda ha ka waantoobo lacagta uu ku qaybinayo suuqee uu leeyahay Cabdirsaaq Faratoon ku taageerana Star House-ka madaxtooyada kilomitirka uu jira lagu qatay dadka jooga baahan yahay siyaasadeed kuwaas oo u baahan shicibkii Soomaaliland hadalka waxu badin maayo waxaan leeyahay Cabdirsaaq Khaliif siriya aad baan ku taageerayna idinku shan nool dhulbaantaaba isku soo taagteen garoonka oo kaga hadlaysana lahayd waxaan nahay harti anagu harti halkan u fadhiyaade warsangeliya dhulbaanta halkan ay fadhiyaan de bismillaahir rahmaanir rahiim bismillaahir rahmaanir rahiim marka hore waxaan salaamayaa dadweynaha la daawanaya ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan jooga marka xiga waxaan u sheegayaa maalintii dhaweeyto ee nimankii kulmiye ahaa ee meesha isa soo taagay ee magaca harti ku hadlayay horta magaca harti ay ku hadlayeen miisaankiisii iyo hadalkii ay iyagu jeedinayeen mid ay iyagu ku xisaabtameen marka hore meesha ku dhacayo ma ahayn sababtu waxay tahay marka hadalku qofku uu qiimeynayo waxaan wanaagsan in hadalka miisaankiisa la socotid nimanka iyaga ah waxaan wanaagsan marka hore bal wax anaga naga maqan iyo doorashooyinka aanu galay ee gobolka Sool iyo gobolka Sanaag laga galay bal horta meelaha anagu aan daldaloojiga aanu ka yeelanay iyo meelaha dacwaduhu nagaga taagan yihiin iyo dhulka aan wax ka tabanayno marka hore qanciskeeda iyo commission-ka iyo la soo dhameeyo marka ka bacdi miisaan hartiya aanu isugu nimi aanu isugu dhannahay marka in laga hadlo iyadoo xubnimada iyadii gobolka Sanaag ka sharaxnaa uu ka mid yahay Ibrahim Ducaale Cawke oo xisbiga kulmiye uu ka sharaxan yahay ayaa codkiisii uu ku soo baxay ayaan la qadcin xataa oo la fareetaystay codkoodii marka waxaan u sheegaynaa xildhibaanada ilmaada radaya in harti intaa ka qiimo badan yahay waxa la doonayo iyo waxa kalena in la kala garto qodobka markaan dhaafo waxaan u gudbayaa ninka la yiraahdo Cabdirsaaq Khaliif Cabdirsaaq Khaliif oo ka soo baxay xisbiga Maxayatay Wadani waa nin gobolka Sanaag iyo gobolka Sool dadweynaha degani ee isku raacsan yihiin inuu lagu matalo kursiga Maxayatay baarlamaanka yaa waa isku wada raacsanahay haddii noqoto Sanaag iyo haddii noqoto Sool waxaan ku ambaryaynaa Cabdirsaaq insha Allah bidnillaahi kariim inuu kursiga ku soo baxo annagoo iminka gobolka Togdheer joogna oo dhalinyaradii iyo dayaashayadii iyo wixii baan isku dhannahay ayaan cod dheer iyo cod gaaban baan ku taageeraynaa Cabdirsaaq Khaliif.